halkani waa howlka dowladda hoose degmada Wajaale. Waxaa xilalkii lagu kala wareejiyey agaasimihii hore cisbitaalka degmada Wajaale iyo agaasimaha cusub, waxaana xil wareejintani goobjoog u ahaa maamulka magaalada Wajaale, isduwa wasaaradda caafimaadka gobolka Gibiley, xuqaal iyo waxgarad, iyo shaqaalaha cisbitaalka degmada Wajaale iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Gibiley. Waxaana xilalkan labada agaasime si rasmi ugu kala wareejiyey isduwa wasaaradda caafimaadka gobolka Gibiley iyo gudoomiyaha degmada Wajaale. Xil wareejin kadibna waxaa warbaahinta si wada jira ula hadlay mas-uuliyiintii goobjoog ahaa iyo labada agaasime, waxaana hadalladoodu ka mid ahaa soo dhaweyno oo aynu maanta dhisno Dr. Cabdishakuur cisbitaalka baayiis waxay u qaybsamaan laba qaybood, qayb waxay ku xidhan tahay wasaaradda, qaybina waxay ku xidhan tahay bulshada Wajaale iyo maamulka degmada Wajaale. Waxaan leeyahay wixii wasaaradda ku xidhan waqti bay iska qaadan, laakiin wixii innaga inagu xidhan ama Wajaale ahaan ku xidhan waxaynu go-aan hore uga gaari karno. Isbitaalku baahiyaha aynu u qaban karno waxaa ka mid a in Wajaale tagto, dabadeedna loo ururiyo egasriga cisbitaalka badan buu taraya, iyo hal dhakhtar oo qaliina. Labadaa shay Wajaale way qabsan kartaa ka bulsha ahaan. Dowlad hoose ahaana waxaan rajaynaynaa maadaama xilli roobaad soo beegan yahay, xilli roobaadka waddadu waa xidhmaysaa, biidi weeyaan halkan lama mari karo. Taanu roobkuina soo gaadhin waxaanu qabsanaa waxaa ka mid a inaynu cararkaawo yar intaaya cisbitaalka yaa u dhexaysa waddada. Waxa weeyaan shaqaalaha ayaa 40 qof weeyaan, 4 qof oo ka qaataa qayb GBV-da la yidhaahdo, 10 qof oo hay-ad UNFPA la yidhahdo ay siiso, 5 qof oo hay-ad safe la yidhahdo ay siiso, 10 qof oo GBLG-ga Gibiley oo shaqaalo hoosaad ayaa iyaguna jira 29. Marka laga jaro 3-14 waxayna saaran yihiin, way meesha u dhogaan, waa waxbalaan, laakiin innagiina sugay. Annagu iyo tiimkayga insha allah iyo shaqaalaha weynahaba waxaanu diyaar u nahay 24 saacadood inaynu sideeda sidii ilaahay intii awooddi nagu gargaara aanu ugu shaqayno inoo cisbitaalka aanu dhex nimidnay. Horta waxaliya waxa ugu nimidnay isbitaalka waxaanu ugu nimidnay horta mito dee meel lagu yidhi way shaqaynaysaa siiwa iyo meel lagu yidhi imika adigu bilow, horta way kala duwan tahay bulshadu qaybaheeda kala duwan inaan la shaqaysa taasiyo qofku ama shaqaaluhu wuxuu doono samaynayo suu doono yeelayo oo ku baysgaraysan ama lagu qofka ku salaynaya reer qof kastoo shaqaalaha isbitaalka jooga ama shaqaaluhu sida imika u badan yihiin wuxuu qof walba aaminsan yahay inuu hortaale inuu ku joogo reernimo inuu markaa dhakhtarku haddii la doonayo inuu shaqeeyo labada arrimoodba waa in laga muddo badan buu soo shaqaynayay, ha soo shaqeeyo kolba nooc buu shaqaynayay, kolba uu laangareeyo anagu haddii aanu guddidii cisaalka nahay muddadaaba waanu shaqaynaynay, muddadaaba wixii itaalka iyaga ah waanu ku kabaynay. Dowladduna way nala og wixii aanu ku kabayno hadday dhaqaale tahay taayadaanu jeebka intaanu ka soo saarnay ku kabayno, haddii tu suuqa loo mara tahayna suuqa intaanu usoo marna aanu intaasoo gaadhiyo dawo a keenay, way naga ajiibeen. Nin waliba wixii uu dawo hayo wuu nagu caawiyay. Dhaqaaq ilaahay mid laydhaa qabyaalad, haddii laydhaa ninka ree hebel lagama bedeli karo, xil waa qabyaalad oo dhakhtarkuuma baahnay magaalada Wajaale. Meel aanad laba shay ka helayn inaad caruur ku dhartaa ma haboona bidhahda, meel aan amni lahayn inaad wax ku dhashaa ma haboona bidhahda, meel aanad caafimaad ka helayn oo ubadkaaga iyo dadkiika waxyeeloodaba daryeel caafimaad aan lahayn iyadana inaad ubad ku dhashaa ma haboona bidhahda. Cusub oo soo dhaweynayno shaqada ha kugu garab galo. Waxaa kaloo sagootirinaa isuduwihii hore xilka wareejinaya degmada Togo Wajaale. Agaasimihii hore wuxuu qabtay waa wuxuu dadkiisa u qabtay xilkaana meerta ah. Agaasimaha cusubna waa nin xil la saaray oo xilkuna culayskiisu leeyahay. Isbitaalkan in badan baan u qaylinay, waan helay in badanna waxaan u qaylinay daryeelkiisa. Waxaan leeyahay imiga shacabka haddii cashuuri ku baaqatay dee ha bixiyo, dowladduna waxa weyn kaabayaashii dee dadweynaha xil ha iska saarto oo ha qaba. Waxaanan leenahay agaasime dhakhtarkii adiga iyo tiimkaaga ayaa ama dhaliil laydin saari ama ku guulaysan oo dhakhtarka ka shaqaysiin. Waa ka warbixiyeen xaaladda guud ee uu ku sugan yahay cisbitaalku iyo heerarka kala duwan ee la soo mareen. Dhammaanteen waxaan isla wada ognahay oo aynu wada garanaynaa qof kasta markuu xanuunsado habeeb gaadhsiiye la leeyahay oo dhakhtarka weeyaan. Waan dareensannahay waajibaadka runtii naga saaran hadday tahay adeeg caafimaad ee waxa weeyaan dalka dhinaca caafimaadku arrimaha bulshada hoosaga iyo shaqaalaysiinta. Runtii waxay ka mid yihiin shaqaalaha ilaa 400 ayaan filayaa maalin dhaweyd lagu dhawaaqay bayrool loo raadinayo ka mid yihiin kuwa halkan weliba Wajaale. Laakiin in qaalka la arko oo siduu u jeexjeexan yahay iyo siduu u jajaban yahay baa aynu markhaati ka wada ahaano oo baahida taalla aynu u taabanno waxa weeyaan si practicala ama riyaliya aynu u taabanno xaaladiisana waa laga warramo waa la wada ogu u baahan yahay cidna kama dharagsan. Goobta caafimaad ee dhakhtarka weyn ee degmadii dhakhtar shaqaynaya oo inoo adeega oo adeegii aan u baahnayn ka heli karaa ayada kala duwan bay khusaysaa wasaaradda caafimaadkay khusaysaa nagayna khusaysaa haddaan golaha deegaanka degmada gobolka nahay iyo maamulka degmada ayay si tooso gaaro dadweynaha qan deegaan talka u adeegaya ka daneeyayaasha kala duwan ee hawsha in cid walba wixii kala gudboonayo oo aynaan ka jawaabin waxa weeyaan arrinka aynaan dhinacskii uga soo wada jeesta waxa weeyaan saas haddaynu kala xadaysan weyn maxay guddida caafimaadku qabanaysaa ee ay dan uga yihiin cisbitaalka, maxaa wasaaradda caafimaadka xaq loogu leeyahay in laga helo, maxaa maamulka dowladda hoose xaq loogu leeyahay in laga helo? Haddaynu maalin walba isla soo horjoogno hadal khaliya maayamshi
أما الصعوريا قاسمها عصب الرمين عافمات وادو مدح بنانت لقنا يهلي مايو وضيقة قف انت اوقو بضان محن رانو راه ذا قرن كسومي لان وحا عقبات كوا وضيبو وضيقو كبلو سيا وضيقو كوا ناكسين وايو قف دنبيلة ودنبيقين لغو هايو ايو دوني انتو قعان تسواق بصدو انو كاير جي وحا قرن كاو كخريب ايو اي وحا ييجي يان تنهوسي تاني لقا يهلي مايو الرماها عافمات ووحا انو كوا ذا شقيسان كار دينو طاعت كوا ذا النحي بن حفل الله ميدا عاين نداهنو هل يسوي ما دوار رجع عافمات كانوا كهلنا وأذكر تين نتين يسوى ضحيل مرة بدن بانو يعني عافمة عسبيتال كانوا شركوا قلني هل كانوا عنو شركوا قلني إنت هاس أو شير أيام دونين عافمات كوه لقي غبتهم وسيد محمد مدرس سيد هنا دريال تي في مكلا كان عسيد كده بدل تقول تعالي ذهب شيل والله كان قاعدة يسبيتال كتجنورة شيادة كونا فضودين يهمن كار لعق دريكتو وحو حتى كوسو كردي إن مركار لعق دريس أتكو بحين كرتو كار كايجا بانجيجا دمان حرمها ذهب شيل قارة يورو abka dahab shiil waad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kuma gudahoodu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barnaamijyada dahab shiil ee dunida dhaladeeda dahab shiil هول فضيديها جمالية ديت.